waa bilowga tartanka taageerayaasha oo ka horreeya seeriga garsooraha. Taageeraha gobolka Banaadir maanta waxay soo wada kulmiyeen agabkii iyo ciyaarihii isku xifaalin jireen tartanka degmooyinka, halka kuwa galmudug ay la soo baxeen wax weliba oo maanta u suuragelin kara xulkooda inuu qaado koobkii ugu horreeyey. Taageerayaashan oo qaarkood yimid garoonka saakay 10:00 subaxnimo waxay ku kala qaybsan yihiin cidda ay guusha la doonayaan, balse waxa ay ka midaysan yihiin dareenka u dhexeeya rajo iyo cabsi. Kulankii labada koox ku dhex maray gruubada ee ku soo ilaaday 2-2 ayaa laga dheehan karaa culayska ay ciyaarta galabta leedahay. Ciyaarta ayaa xamaasad ku bilaabatay daqiiqadii koowaad. Ciyaaryaha Nageeye ayaa gool kaga naxsaday galmudug. Isku dayo badan oo ay sameeyeen galmudug kadib ayay u suura gashay daqiiqadii 16-aad inay dhaliyaan goolka barbardhaca ah. Hardanka ciyaartooda ee garoonka ka sokow waxa uu tartankan culus dhex yaalaa labada macalin ee Axmed Tahliil iyo Daahir Amiin Daada oo xifaaltan ka dhexeeya tan iyo markay ciyaartooy ahaayeen. Qaybtii labaad ayaa dib laysugu soo laabtay. Nageeye isla ciyaartooygii dhaliyay gooshii koowaad ayaa mar kale hoggaanka u dhiibay Banaadir. Ciyaartooyda galmudug ayaa isku dayay inay goolka soo bareejeeyaan, balse waxaa rigoore loo dhigay ciyaaryahan Ibraahim. Ciyaartooyda galmudug oo maanka ku haya haddii goolkan saddexaad laga dhaliyo in ciyaarta farahooda ka sii bixi doonto, ayaa isku dayay in garsooraha ay ku qanciyaan inaysan rigoore ahayn, balse waa uu khasaariyey Ibraahim. Galmudug oo ay nafta ku soo laabatay ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey u suura gashay inay dhaliyaan goolkii bareejada ahaa. Goolkulaad ayaa loo baahday si loo kala saaro labadan koox, waxayna guusha ku raacday gobolka Banaadir. Dareenkay waxaa waa riyada aan lahayn 15 sano koob ma la arkin Allah, hadda laakiin koob buu aragnay alxamdulillah. Malaayiin oo Banaadir ariyood u rumeynay taageeraan, waxaan dhahaa alxamdulillah idinkan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wallaahi billaahi maanta dareenkay lama soo koobi karo, waa dadaalnay inta karaankeena, waxaan banooni cad iyo madow waaye inaa daroo galno in laga baday inaa bareeji galno. Maasha Allah daroo waa galnay, rigoorana waa dareemi kartaa nasiib leh, waa kubaddan cad iyo madow waaye. Walaalayna Banaadirna waa u hambalyeynayaa oo koobka naga qaaday. Insha Allah sanadka kale waa soo dadaali doonaa, waana ku faraxsanahay maanta waxa meeshaan ka qaatay. Ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa soo idlaaday, koobkiina waxaa ku guulaystay hal koox, laakiin dad badan ayaa qaba in dhallinyarada Soomaaliyeed guulaysteen dhammaantood, ayna jiraan wax badan oo midayn kara sida ciyaarahan. Muqdishona waxa ay u muuqataa inay dirtay fariina, inkastoo ay dhibaato badan soo martay, in maalinba maalinta ka dambaysa ay dib u soo kabanayso. Maxamed Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.